waxaa arkaysaa ayaa le ninkii isqarxiyay oo dambasa saas u fadhiyo ku soo dhawaada qaybtii labaad ee waraysigii ku saabsanaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo sida ay ugu howlgashay dowladdii Soomaaliya oo degtay magaaladaasi Baydhabo bishii Febraayo sanadkii 2006. Haddaba qaybtan labaad ee barnaamijka sidaan idiin sheegay waxuu ku saabsan yahay qarxii ugu horreeya ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo loo adeegsaday qof walxaha qarxa lagu soo xiray oo qorshihiisu ahaa inuu qaarajiyo madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo markaasi ku sugnaa magaalada Baydhabo. Waqtigaasi waxaa magaalada Baydhabo ka jirtay xaalad siyaasadeed oo aad u kacsan oo u dhexaysay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisii Cali Maxamed Geedi. Haddaba qaybtan waa qaybtii labaad, waxaa mar kale Maryan Saylac iyo Maxamed Cadaawe uga sheekeynayaan sida qarxaasi u dhacay iyo xaaladda magaaladu sida ay ahayd. Qarxaas sawirka ugu horreeya waa sawir uu kaa qaaday Maxamed adoo agtaagan gaari qarxay oo telefoon ku hadlaya. Iga sheekay maalintaas qarxa dhacay si wax u dhacay. Maalintaas horta qarxaasi waxaa laisku raacay la ogyahay inuu yahay qarxii ugu horreeyay ee Soomaaliya qof ismiidaamiya oo nafsadiisa haliga oo abad ka dhaca ayuu ahaa. Marka mooshin ayaa yaalay baarlamaanka oo markaasi ra-iisul wasaarihii markaas Cali Geedi uu ka yaalay oo codkasoona uu ku dalbaday. Marka xaaladda siyaasadeed aad ay u kacsan tahay. Hadal heen weyna lahaayaa oo Cali Geedi inuu kalsooni helo iyo inuu kalsooni waayo. Inta badanna waxay u dhowdahay inuu kalsoonida waa aad lagu kacsanaa. Marka iyadoo xaaladdu saas tahay, idaacadaha dhan wada live waaye marka. Madaxweynaheena wuu yimid, khudbaduu jeedinayaa, wax maqan ma leh, waxaan ku yidhahdaa huulka dhan aad u buuxaa. Marka idaacaddan marka live ahay, ani madaxweynihii khudbadiisa dhammaystay, ra-iisul wasaarihii ilaahay amarkiisii iyo madaxweynihii way wada hadleen, codka kalsoonida la siiyey, waa loo ogolaaday. Madaxweynihii markuu saa u dhaqaaqay, annagiyo live nahay oo wareysiyadna laga qaadayo, hal mar ayaa waxaa maqalnay gowdi. Ka dhan u jareeyay. Saasaa u fiiriyay waxa arkay ciidamadii Bambeyda oo madaxweynaha Bambeyda u tumaysay oo dhulka wada jeefa. Saasaa u fiiriyay maxaa idinku dhacay aan dhahay. Waa dhumanaynaa ay ugu dhaheen. Waa soo baxay. Xabadaa bilaabatay. Marka idaacaddu waxay leedahay Maryan maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Anigu waxaan sheegay ma aqaano. Jugaa maqlay ma naqaano waxay tahay. Marnaba marka iguma soo dhicin aniga shaqsiyan ahaan qarxa hadda dhacaya. Qarxa dhacay marnaba maskaxdeyda kuma soo dhicin, ilaan weligeena maba arkinba. Waa soo baxay xabadihii isqabsaday. Xabadihii markay isqabsaday, marka junior aa tahay oo maxaan ku yidhaahday aadan training kugu filneen oo hostile environment inuu bartaa wanaagsan, halise badanaa galeysaa ayaa le. Aniga waxa ii cad inaan ogaado waxa dhacay. Idaacaddiina waxay pressure saareysaa inay ogaadaan rabaan waxa dhacay. Waa soo baxay. Markaan soo baxay banaanka, soo baxay banaanka, markaan soo baxay xabado ay ciidamada igu soo laabanayaan laabantay ugu dhahay. Banaanka soo aaday aniga. Hulkii hulkii waa ka soo baxay. Adiga waligaana ma qaadantaa bar ku saabsan sida wariyuhu uga warray? Hostile. Ma qaadanin. Waa soo baxay. Sidna sidii u badbaadin lahaa. Ma qaadanin. Markaasana xabadihii. War haadina aniga waxa ii cad waxay tahay inaan ogaado waxa dhacay warkii u socdaa. Markaasa waxa dhacday in xabada ay ugu soo fardhiyaan. Waa boodne marka nafsadeeda u baqay. Xabada literally waxaan u qaatay inay ku dhacday. Waa isla taabtay. Diigmaygu yaalaa, diigmaygu yaalaa. Aan ord dhahayo. Aan orday waxaan ku laabtay. Hulkan ku laabtay. Waxaan arkaynaa wakiiliya uuro isqabsatay. Gawaaridu saasay safuugu wada jireen. Gawaaridii marka madaxweynuhu meesha maraya ayaa qofkan oo qarxa isqarxin doono madaxweynuhu ayuu gaarigiisii. Gaarigiisii gaari ka horeeyay ayuu ku dhufsaday. Marka Ilaahay mahadiisii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay uu ka badbaaday, walaalkiisa ayaa ku dhiman doona. Madaxweynuhu ka badbaaday waa la cararay. Laakiin gawaaridii meesha tiilay ayaa qarxii uu isqabsaday midba midka kaleeto ayuu dhiibayaa. Uurada waxay haa, uurada waxa arkaysid male. Xitaa markii xajoogu uu degay aan soo baxnay, still gawaaridii way isqabsanayaan. Gawaaridii agtiisa markaan mareen, boom! Maxamed, sawiraad qaaday marka waxaa marka reporteradii dadkii dhan soo wada baxay xilli waxay ahayd baabuurta ay sii holceyso sii gubanaysa. Anoo dhan waxaa noo cadaa keliya waxa markaas meesha ka dhacay inaan ogaano aan aragno. Waxaa la socday SBC Live u ahayd
حلقة استان دريم أي صوبته وحلوس عدي عبد الله الصومالي ورياها مركز مشي نقل شقينا يا صين مش جوي سل شقينا يا أنا يوم مركز بنان كان صوب إحني مشي حبذا كده عين حبذين حوجا يرسمني قرحة ذي حوجا يرمحوا هسي وحسمي مركز دم بنان كان صيب إحني لما أقولين مش أمن كذا الصبح حورته هذا الوقت كي أمانك مش way adkeed sida lagu soo galay meesha adkeed ana laftu kan wariyasha goor hore subaxiyan soo galnay wal isbaareeyay meesha maalin waxay ahayd xaalad aad u kacsanay magaalada oo kalsoonida muxuu ahaa barnaamijka laga hadlay arintiisa ku saabsanay marka qaraxaasna wuxuu ahaa ayaan lagu waxaan ugu soo daatay saqafkii meesha aan ku jirnay iyo bir iyo wax leey muxuu ahaa meesha ku soo wada daatay waa garan weyn wuxuu ahaa waa markii ugu horeysay ahayd isma lahayn de qof baa isqarxin doona ila mar dambe caadi ka noqoto Soomaaliya qof isqarxiyo laakiin markii ugu horeysay ay ahayd in qof isqarxiyo meesha qarxa uu ka dhaco galabkii markii la gaaray mar in sabrada aan ka qaaday sabrada maalinkii ugu badnaa ee wakaaladu ay isticmaalay meesha aan qaaday maalinkaas sawirka saas Cabdullaahi Soomaali agteed uu maraya marka qof kasta uu soo waca wuxuu ii maleeyaa inaa wax igaareen wax because mar saqaf qof garabka lahayo ee taa awe ka hay inaa wax igaareen Cabdullaahi Soomaali markii wariyow aha Cabdullaahi Soomaali barigaas wariyow aha wuxuu nala shaqeynayay SBC aan asagas kala shaqeynayne markii dambe la shabaab ku biiray markii dambe la shabaab ku biiray hada ma ogeyba meel uu inuu noolihiin oo ku jira ilaahay ilaahay wuxuu jira marka waxa loo dadkan wuxuu qaateen inaa ani igu dhaceen marka marka aqmarayo waxa arkaysa ayaa le ninki isqarxiyay oo dambe saasoo fadhiyo gaariga lixdiisi gaariga uu soo dhana waa gubtay asagii saas waa dab macna dambas fadhido waa aan ku aqmarnay it was sad story marka waxa dhacday magaaladii markii saas ay dhacday aniga hooyaday aad ay u arag gaxday way naxday way soo wacay ilaahay amarkiisa hadeera wanaagsanaasay mooyana qadka telefoonadana haday wax yar ay dhacaan dadka jaamu noqon jiray telefoonka hooyo way soo wacay wuxuu dhahay lama heli karo hooyadeedii way qaracantay markaas qisa waxa laga hayaa wiil yar oo aan eedo ahay oo dhahay ayeyo iska daa waray keene ama waraa laga keenaya oo la yara tahay iyada oo wixii dhacay uu sheegi doonto ama way dhibatay ayda war laga keenaya markaas waxa dhacay maalinkaas waxa dhacay u dhacayaan shock badan oo jiray baarlamaanka laftigiisa xilwanaad waa isku dhaxyaacay kuraas hoos laga wada galay lama garanaynin waxa xigi doono iyo waxa dhacay madaxweynaha waxa ku dhacay inuu nool yahay inuu dhintay ilaa mar dambe hog aan ka helno arinta aad ay u xumayd sababtoo ah uuro iyo qiici waxa isqabsaday gaarigan waxa la yiraahdaa isbitaalka kasoo dhaqaaqay isbitaalka markaa wuxuu u dhaxay madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka ee shirarka marka wadadan ciidamada joogayba waa ciidamada xabada furi doona laakiin la isma laheen gaariga hadda isqarxin doona lasma laheen malaha waxa uu maleeynaayeen gaari waxa uu la cararay gaari xilwa madaxweynaha markaa waa la cararay dhaawac yar gaaray qoortii meelaha galabkii uu tagi doona shir jiraad uu qabtay galabkii uu ku booqanay madaxtooyada furir yar gaaray meelahan ka gaaray laakiin siisa kale waxa ma qabay waxaan ka xusuustaa ayaan loo maalinkaas horta maalin mugdi ahayd sababtoo ah khasaare badan aan dhacay xilwaano badan oo soo wixii gabaaro qurux badan ku tagay hoolka baarlamaanka ayaa markii dambe ayagoo lugeynaya meesha ka soo laabtay gabaarida ka wada gubatay xaaladu aad ay u kacsaneyd lama aqoonin waxa meesha ka dhashay waxay ahaayeen ilaa 18 qof aa lagu sheegay dadka maamulka maalinka meesha ku dhintay inay ka badnaayeen laga yaabaa sababtoo dad badan oo iska maray hareeraha laga yaabo inay dhibaato ku dhacday laakiin aan la tirin suurtagal ah laakiin inta markaas la sheegay adii ilaa 18 qof camal lagu sheegay laakiin dadka la xusay markaa la xasuustay dadka la yaqaan kaliya ahaayeen sida madaxweynaha walaalkiis oo markaa meesha ku dhintay laga yaabo askar kale inay ku dhimatay way badhantay dad kale ku dhintay laakiin xog badan oo faahfaahsan oo dheeraad ah markii laga bixiyay ma jirin sababtoo ah nabadgelyada markaa laftirkeeda waxay u dhaqmeysay very strict in ay muxuu ahaa waxyaabo badan xadidan oo saxaafadda inkastoo xor ah aheyn haddana marka qaarkood ma dareemayna meelaha qaarkood inaa si xor ah aad war uga sheegto aad u tabiso cadaadis badan oo markaa meesha jirdartay marka maalinkii markaa madaxweynaha u tagnay wajigiisa cabsi badan oo ka muuqatay oo naxdin inkastoo madaxweynaha iska qoslayo uu lahaa muxuu ahaa arrinkan anigu igu ma cusbo kooxaha nabadiidkana ahaayeen waxa dhibaatada ay gaarsay laakiin waxweyn uma arko dowladdeedina ma istaagayso marka laakiin waxa la dareemay inuu culays jiray maalinkaas aad loo dareemay waxaanu tii aad ku xadgudubnay marka hadalka madaxweynaha iyo warbaahinta wixii ay laga sugaayay madaxweynuhu ka hadlo cid uu ku eedeeyay habayn aatay
ما حسستي إدو قعدي هذا إدو أصاري هذا ما حسستي لكن وحى حسستا إنه أرتا شوق أنا قدام بع وان شوق سنين لكن أستغنى أذا ذقوا عبد الله يوسف الله ونحرسته وهذا نذكره هايو قف محمد كده هذا إيموشن كيسي صابن دجا موسى نهين لكن إن هذا قو موجي وحولها إن أنا جا إن ورك وأنا جا اللي قصوا قاضي وأنا كبت بادي dad ba ku baxay ilaahay u naxariisto adiga tacsiyo ayuu diray intaas aan ka xasuustaa horta ayaan loo halkaas hadaan wax kale ku sii daro xilliga magaalada waxay ahayd xilli magaalada ay circiireysay waxa markaa ka hor soo gaaray nimankii hoggaamiyay kooxdeed ahaa oo Muqdisho laga soo baxsaday oo qaarkood ilaa iyo wadamashii intay tageen qaarkood ilaa iyo gobolada dhexe meelaha intay tageen oo ciidamada dawladda loo diray oo qarjijeex la soo marsiyo baydhow la keenay jiray oo hubaysana iyaga laftooda kugu hubaysan laakiin markay baydhow ay soo galeen qofka waa laga dhigay ciidamada banaanka lagii ciidamada kala lagu daray ciidamada kala markaa dawladda ay u tababarnaa ama dawladda taabacsanaa milishay beeleed ha ahaadaan waxa ah dadkii deegaanka ha lagu daray laakiin maskaxdii Soomaaliya qasaysay oo dhan baydhow wada joogeen nimankii hoggaaminta kooxdeeda ee laga cabsan jiray ee wadaadada dhoofin jiray iyaga laftarkooda muxuu ahaa argagixisada dirirka haddii koor la baxay ee laga abood badiyo maxakiimti ay suxun u jabiyeen oo la baacsaday dadka dhana baydhow ku suqnaa marka cid kasta oo markaas muxuu ahaa arintan sameyn karto wasuurta galay ka ahad laakiin dawladaha shisheeyana muxuu ahaa kama marneyno sababtoo ah hadii muxuu ahaa Soomaali kaliya ahaan lahayd meel ku dhamaan lahayd laakiin arintii waxay noqotay arin muxuu ahaa markayba in la soo gabagabeeyo ee kaatay oo meel si fog loo sii qaadin sheekadan sidee ku dhamaatay ragii loo xil saareen ilaa deertaan kiis ay ka soo saareen ma arag maxaa laga bedelay amaankii magaalada markaa sababta darteed amaankii in la sugo idan badanaa la hulgeliyay baarlamaanka oo kaleeto markuu kulmayo kaleeto ilaa door jig points ayaa ligi jiray marka aad timaadid ADC albaabkiisa horena in qof uu dhaafo way adkaan jirtay marka awl wax iska ahayd hayacday ahayd qofka tahaba waa iska gali jirtay xilibaana hoos shacab ah waxa duuntid ah qofka hor joogsanaayo ma jir jirin laakiin marka dambe waxay noqotay in ay diigaagi ameesha aad ku gudubtid si kale ta aanadan ku dhaafin ba ayay bilaabatay in ciidamo Itoobiyaan ay ilaalo laga dhigtana way dhacday markaa wixii markaa ka dambeeyay madaxda taas aan noogu adkeeyay Soomaalidu waa sahbiisaan way ku yaqaanaan Itoobiyaan wardiinay madaxweynaha Itoobiyaan wardiinay marka hoolka shirarka iyo meelaha aadayaan waxaydeen ciidamada Itoobiyaan ay raacaan ay galbiyaan kor laakiin Itoobiyaan ma kor ma ciidamada dawladda caadiga ah ay wardiyo ka soo madaxda amnigooda ayaga la wareeyay kowriye ahaan marka ayaga jagpointyada Itoobiyaanku ay fadhiyaan way adag tahay inaad dhaafsid because waxa ma kala qasku afna ma tihiin anagana ku afmanihiin ayagana nagu afma ahan in la isfahamo xitaa armaba qaraax loo sameeyay in Itoobiyaanku la wareegaan amniga dartiis you never know intaasi ay noo joogo qaybtii labaad ee wareysiga ay marti noogu ahaayeen maxamed cadaawe iyo maryan saylac waxay noo ballan qaybta saddexaad ee wareysiga haddii allah uu dilo ogolaado aan ku soo qaadi doono markii ugu horeysay ee ciidamada Itoobiyaana lagu arko magaalada Baydhabo nabad galaa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh